wasiirka shaqadiisa si joogta ah uma yimaado xafiiskiisa toddobaadkii saddex cisho ama laba cisho ayuu yimaadaa oo uu saacado kuban joogaa cabdirashiid caydiid yaasiin waxa uu ku beddelay booskiisii shaqaalanimo ee grade a inuu geliyo inankiisii xogayaha dhallinyaradii ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani yuusuf nuux yuusuf tadhase ayaa eedo culus waxaa uu soo jeediyey mas-uuliyiinta hogaamiyaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee somaliland gaar ahaan wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha cabdirashiid qambi iyo weliba sidoo kale agaasime cabdirashiid caydiid yaasiin wasaaraddii dhallinyarta ee ciyaaraha gebi ahaanteedba shaqadeedii way taagan tahay waxaynu ku hadli doonaa horyaaladii dalka ka bilaabmi lahaa ilaa gobollada iyo meel walba halka ay ku dambeeyeen shaqada joogtada ahayd ee maalinlaha ahayd ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu waxa gashay mugdi iyo cagajiid taasoo ay sabab u yihiin mas-uuliyiinta ugu sarraysa ee ay hogaaminayaan wasiirka iyo agaasimaha guud kuwaas oo muddodii u dambaysaba aan xafiiska aanay shaqa uga socon wasiirka wasiir qambi inkasta oo uu shaqaalaha u fiican yahay oo uu xanaanayo haddana taasi kama dhignaa in shaqadiisii ay wanaagsan tahay laakiin shaqada iyo aqoonta ciyaaruhu ma aha mid wax uu ka fahmayo wasiirku shaqadiisa si joogta ah uma yimaado xafiiskiisa toddobaadkii saddex cisho ama laba cisho ayuu yimaadaa oo uu saacado kuban joogaa mararka qaarna waxaaba dhacdaa inaanu toddobaadyo aanu xafiiskiisa kaa soo wareegin wasiirku ma aha mid awoodihiisa ka muuqato wasaaradda waxay u eg tahay mas-uul ka sii jeeda waxa uu meesha ka socdaa iyo awoodaha isdhaafsan ee cid khaasi ay isticmaalaysa awoodihii u lahaa wasiirka dhallinyarada ee ciyaaruhu qotay ka daro dibi dhal tallaabadii ugu horreysay ee agaasimaha guud ceebta weyn ku ah waxay tahay in booskiisii shaqaalanimo ee gareed ee ee uu isagu ku dallacay oo uu ku beddesho wiilkiisa curad taas oo runtii hay-adda shaqaalaha dowladduna aan ku cambaaraynayno inay ka ogolaato iyada oo aynu ognahay in shaqaalo badan oo ay kooko yihiin garsoorayaasha kala duwan ee gobollada somalilan ka shaqeeya ay yihiin kuwa bilaamushahr ah iyo gunnaba ku shaqeeya in waaxdii ciyaaraha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha gebi ahaanteedba aanay shaqayn ama shaqadeedii ay joojisay hargeysa stadium iyo nadaafaddiisa iyo leerkiisa iyo biyihiisa guud ahaan nadaafadda garoonka kubadda cagta hargeysa stadium ma aha mid fiican oo sababi kara waxaanu sababi karaa caafimaad darro ka dhalata guud ahaan waxaa garoonka meel kasta buux dhaafiyey xashiish iyo caagado xisbiga wadani waxa uu diyaar u yahay inuu ka shaqeeyo nadaafadinta iyo caafimaadka garoonka kubadda cagta hargeysa stadium qolalka labiska ee ciyaartoydu ma aha mid sidii lagu talagalay u dhowran ma aha mid la daawan karo caafimaadka ciyaartooyga kubadda cagta somalilan kuma aamini karno qolalka labiska ee ay ciyaartoygu ay ka soo baxaan haba yaraatee ma jirto cid si maalinla ah toddobaadla ah ama billo ah u nadiifisa xisbiga wadani wuxuu diyaar u yahay inuu dusha u rito nadaafidintooda suuliyada ay isticmaalaan ciyaartooyadu ma aha mid ay saxadoodu fiican tahay waa mid buuxsamay oo ay saxradii bannaanka uga soo baxeen haddii ay wasaaraddii dhallinyarta ee ciyaaruhu ay ka shaqayn weyday garoonkii caasimadda hargeysa stadium waxaanu diyaar u nahay ka xisbi ahaan inaanu nadaafadino mas-uuliyiin musqulaha garoonka oo buuxa maxaad ku caddaynaysaa inuu ka shaqeeyo wiil uu dhalay agaasime cabdirashiid caydiid uu ka shaqeeyo wasaaradda caasimaddii baanu joognaa mas-uuliyiin xisbi baanu nahay waxaanaanu caddayn u hayn halkan lama soo hor istaagno cabdirashiid caydiid yaasiin waxa uu ku beddelay booskiisii shaqaalanimo ee grade a inuu geliyo inankiisii waana caddayn baanu haynaa wuxuu xisbiga wadan ay aqbalaynay maaha weliba waxaanu leenahay hay-adda shaqaalaha ha ka aqbalina in cabdirashiid caydiid yaasiin uu shaqaalaysiiyo inankiisa curad iyadoo aan ognahay garsoorayaashii kubadda cagta somalilan ee gobollada kala joogay aanay wax mushaahara qaadan oonay guna qaadan ciyaaraha kubadda cagta somalilan iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhuna noqon maayaan sidii guurtida in la kala dhaxlo cabdisalaam brown m m t v hargeysa